Warbaahinta kala duwan ee ka hawlgasha gobolka Awdal ayaa waxa ay saaka dhiigooda ugu deeqeen xarunta Kaydka Dhiiga ee Isbitaalka guud ee magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal taasii oo dhawaan u xariga ka jiray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland agaasimaha Isbitaalka guud ee magaalada Borama iyo xisaabiyaha Isbitaalka guud ee Borama ayaa waxa ay warbaahinta saaka dhiigooda ugu tabarucay xarunta Kaydka Dhiiga ee Isbitaalka Borama ayaa waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen wariyayaasha saaka dhiigooda ugu tabarucay xarunta Kaydka Dhiiga ee Isbitaalka magaalada Borama waxaan joognaa maanta xarunta kaydka ee dhiiga ee isbitaalka guud ee magaalada Borama halkaas oo aan ku jirno hawl tabarucaad dhiig shub ah oo ay maanta diyaar u yihiin inay shubaan wariyayaasha ka hawlgala magaalada Borama iyo guud ahaan gobolka Awdal iyaga oo ku tabarucaya dhiigooda guud ahaan bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in cid kasta oo inay dhiig shubto ay tahay ay timaado diyaarna uu u yahay isbitaalku in laga shubo baahi weyn loo qabo dhiiga sababtaas oo markaa iyagu ay maanta bilaabeen waan u hambalyeynaynaa waan u ducaynaynaa waa xasanaad dhiigu dhiiga markaad iska shubto waxaa soo galaya jirkaaga unugyo cusub oo dhiiga qof walbana uu u baahan yahay inuu unugyadii hore ee jirkii baaliyoobay uu iska bedelo nin kasta oo gaaray uu dhiiggiisu gaarayo xilligii laga shubayeyna oo magaalada jooga waxaan ku boorinaynaa inuu dhiig shubo waayo qofku badbaadinaya dhiigaad shubtahay qof hooyo uur leh ama qof dhaawac ku soo dhacay ama qof kale oo dhiig u baahan buu badbaadinayaa marka bulshadu iyadoo isku tashato iyo dhammaan qof kastoo diyaar u ah inuu dhiiga shubo inuu ku daydo tallaabada wanaagsan ay maanta qaadeen saxafiyiinta gobolku oo ah tallaabo ku daysha mudan inay iyagu isa soo abaabuleen ay diyaar u yihiin inay dhiiggii shubaan waan aad baan ugu hambalyeynaa saxaafadda gobolka waanan u ducaynaynaa waxaan kaloon u sheegaynaa in alla ciddii u baahnay inay dhiig shubto ay diyaar u nahay isbitaalku diyaar u yahay lagana shubi doono intaasi kadib ayaa waxa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a wariyayaasha ka howlgala magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ee saaka dhiigooda ku tabarucay waxayna bulshada ugu baaqeen in laga qayb qaato buuxinta xarunta Kaydka Dhiiga ee isbitaalka guud ee magaalada Borama marka ugu horreysa dee bulshadii baanu qayb ka nahay inaanu annaga laftarka iyagu sadaqadaysanaa hadii ilaahay idhaahdo oo Borama Blood Bank oo u baahan kayd badan oo dhiiga in la dhigo ay bulshaduna dhinaca kale qayb ka qaadato wacyigelinta oo ay iyaduna timaado oo qof kastoo maanta awoodayay uu soo dhigo dhiiggiisa bulshadana waxaan leenahay ujeeddada ugu weyn wax weeyaan dee inaynu isku wada daba dayano oo dee haddii maanta 10 qof oo saxafiyiin dhigeen dee galabta wax loo baahanyahay 30 qof oo qaybihii kale bulshada maanta annagoo ka soconnaa warbaahintii gobolka Awdal in aanu diyaar u nahay in dadkayga aan dhiiggeyga u hurno oo aan digno bankiga cusub ee dhiigga loogu talagalay si loogu kaydiyo hooyo uur leh oo loogu badbaadiyo walaal soo dhaawacmay iyo qof kastoo dhiig u baahda ka warbaahin ahaan waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dadkayga ay u baahdaan in aan anagu ka noqono horseed waxaa maanta halkan waa isbitaalka guud ee magaalada Borama gaar ahaan qaybta dhiigga aanu nimidnay in warbaahinta oo ah u shaqeysa bulshada ay isbitaalka iyo bulshada baa ugu deeqaan dhiigooda waxaana ka mid ahaa warbaahintii saaka dhiigooda ugu deeqay bulshada fariinta aan halkan uga diraya bulshada ayaa ah dhiiggaagii hore duugii iska bedel si aad u heshid dhiig cusub waxaan bulshada ugu baaqayaa inay iyaguna dhiigooga shubaan iskana baadhaan dhammaanba xanuunada kala duwan ee dhiigaga laga baadho waxaan leeyahay badbaadi bulshadaada badbaadi naftaada badbaadi dadkeena badbaadi ehelkaaga iyo badbaadi qoyskeena waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Awdal ee maanta isbitaalka weyn ee magaalada Borama u timiday inay ku tabarucaan dhiigooga guud ahaan halkani dadweynaha kala duwan ee gobolka Awdal ku nool iyo magaalada Boramaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhiig shubista ka socota isbitaalka weyn ee magaalada Borama oo awal haddii aan maxaynaanay lahaynin goob dhiigga lagu kaydiyo maanta waxaa la hayaa goob dhiiggeena lagu kaydiyo oo qofka walaalkeena ee dhiig soo gaadho ama hooyada umulaysa ama qof maxaynaan emergency wax u gaaro maxaynaanay dhaawac soo gaaro kara maanta dhiiggaaga uu badbaadin karo